kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacbiga ayaa maanta qaar ka mid ah guddiyada golaha ku wareejiyey xafiisyo qalabaysan oo ay ku shaqayn doonaan. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkaasi inoo sii amaqaadaya. Guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa uu ka waday dhismaha xafiisyo ay ku shaqeeyaan guddiyada golaha shacabka, waxaana dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismaha xafiisyada ay ku shaqeyn doonaan 15 guddi ee golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiisyadooda ku wareejiyey ilaa 3 guddi oo ka tirsan golaha shacabka oo kala guddiga xuquuqda insaanka, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo sidoo kale guddiga howlaha guud. Waxaan xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah guddiga howlaha guud ee golaha shacabka uu mahad celiyey guddoonka golaha shacabka. Inaad maanta na guddoonsiiso xafiiskii aan ku shaqayn lahayn oo qurux badan, iyadoo markii ugu horreysay guddi baarlamaan aan ka tirsannahay oo xafiis khaasa aan yeelanno ay tahay, waana kugu hambalyeynaynaa dadaalka aad wadaan adiga iyo maamulka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey guddiyada maanta xafiisyadooda lagu wareejiyey. Guddoomiyaha ba golaha shacabka wuxuu ballan qaaday ahayd in la helo 15 guddi, mid walba inuu xafiiskiisa dhammaystiran lagu wareejiyo. Gabagaba ayay xafiisyadu marayaan. Maanta waxaanu ku wareejinay dafcadii ugu horreysay xafiisyadii oo qalabaysan oo wax walba yaallo. Runtii saad ogtihiin, miisaaniyadda sanadka golaha shacabka ma aysan jirin miisaaniyad gaar ah loogu talagalay dhismaha xafiisyadaas iyo qalabayntaas, laakiin waxaa jira tashiilasho ama beekhaamin laga sameeyey muxuu ahaa raranka uska guud ee golaha shacabka. In guddiyada golaha shacabka ay helaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan waxa ay guddiyada u sahlaysaa inay helaan meelo loogu soo hagaago oo ay ku qaban karaan howlaha loo igmaday oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. Runtii waxaad ogtihiin guddiyada mid walba in loogu talagalay xafiis rasmi ah uu ku shaqeeyo, xafiisyadaasoo noqon doona kuwa ay xogheymuhuna ku gutaan waajibaadkooda howl shaqee maalmeed. Muxuu ahaa hay-adaha xidhiidhada nala leh ee la shaqeeya baarlamaanka inay iyaguna fursad u helaan baarlamaanka guddi walba oo ka tirsan oo guddiga joogtada xarun uu leeyahay oo xogoontii joogto oo dokumentiyadii baarlamaanka looga baahnaa oo dhammaan ay diyaar ku yihiin in la helo. Ilaa 12 xafiis oo ay ku shaqeyn doonaan 12 guddi ayaa weli harsan, kuwaasoo dhowaan lagu wareejin doono guddiyadii loogu talagalay inay ku howlgalaan sida guddoonka golaha shacabka uu sheegay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.